waqtigu waa uu socdaa dadaalkuna ma yara. Dhammaan dowlad goboleedyada dalka waxay wadaan diyaarinta xildhibaanada ka imaanaya goobaha ay mas-uulka ka yihiin. In ka badan 3 meelood ku dhowaad 2 meel ayaa la diyaariyey waqtigan hadda la joogo. Inkastoo ay xusid mudan tahay in kaabiga lagu hayo muddadii loo qabtay guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, haddana waxaa jira wax un hala qabto si loo qanciyo mujtamacii ballanta loo dhigay. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa tiradii hore ay u soo saareen ku kabay tiro kale. 5 xildhibaan ayay maanta doorteen, iyadoo marka la isku geeyo kuwa maanta iyo kuwii hore ay tiradu noqonayso 23 xildhibaan. Xildhibaanada la doortay maanta ayaa kala ah Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdiqaadir Maxamed Wacays, Mawliid Cabdi Maxamed, Maxamed Cumar Kuulow iyo Cumar Yuusuf Kayladiid. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland Siyaad Maxamed Mursal ayaa ku dhawaaqay doorashada maanta iyo xildhibaanadii ku soo baxay. Hoob 136 ayaa ku guuleystay Cumar Yuusuf Kayladiid. Hoob Eber 72 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Xidig. Hoob 130 waxaa ku guuleystay Mawliid Cabdi Maxamuud. Hoob 112 waxaa ku guuleystay Cabdiqaadir Maxamed Wacays. Hoob Eber 79 waxaa ku guuleystay Maxamuud Muxamed Cumar Kuulow. Waxaan leeyahay inta guuleystay hambalyo inta kale ee alla u calfi doonaana insha allahu tacaala maalinkoodan la sugaynaa hambalyadeeda. Soomaaliyana waru hambalyaynayaa qayb weynba u buuxsantay. Allaha noo dhammaystiro si nabadgelyo leh. Cabdifataax Xaaji Mudey, warbaahinta City, Kismaayo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.